Puntland Post warar sugan iyo warbixino dheelitiran waxaan la soo xiriiray waxa laga qabtay meel ka tirsan xeebaha degmada ee laba doonyood oo waaweyn oo nooc yemeniinta ah oo si sharci darrada uga kaluumaysanayay meel ka mid ah xeebaha degmada eel waxaan labada doonyood gacanta ku dhigay saraakiil iyo ciidamo ee BNBF ta fadhiga sidigeedu yahay degmada eel hawlgallo ay ku sameynayeen xeebaha degmada eel 23kii bisha 2007dii marka hadii la qabtay xagee la keenay dooyahan kaluumaysiga sharci darrada labadaas doonyood waxaa lagu soo xiray xeebta degma xeebta bedi oo ka tirsan degmada eel labada doonyood magacyadooda waxaa la kala yiraahdaa doon sahriley baa la yiraahdaa waxaana laga leeyahay dalka yeman waxaana saaran baxridhan 18 yemeniina iyo nin soomaali ah doonta kalena usaama la yiraahdaa waxaa leh nin ganacsada ah oo magaciisa la yiraah aadan maxamuud xaaji faarax waxaana adeeru ah wasiirka qorsheynta puntland ustland ila xaaji faarax ayaa adeeru waxaana saaran 20 yemeniina iyo 3 soomaali ah baa saaran doontaas marka xagee laga qabtay xagee ka kaluumaysanayeen doomuhu oo laga qabtay waxay ka kaluumaysanayeen meelo ka mid ah deegaamada degmada eel marayo ay meel la yiraahdo oo hoos timaada ka tirsan degmada eel ayay ka kaluumaysanayeen dabadeed maxaa laga yeelay haddii ciidamadu ay soo qabteen BNBF doonyihiin waxay ku soo xireen xeebta degmada eel ayay ku soo xireen 26kiina labadii doonyood mid ka mid ah oo magaceeda la yiraahdo sahriley ayaa laga lahaa dalka yeman ayaa la sii daayay waxaana lagu ganaaxay lacag dhan $2,000 waxayna hadda iminka ku xiran xeebta doonta usaama uu leeyahay ninka ganacsadaha ee magaciisa la yiraah aadan maxamuud xaaji faarax waa gartay markay arrintani sidee u arkeen dadka deegaanku oo howlgalkan ciidanku ay qaadeen dhowaan waxaa jirtay doon dhalinyaro la sheegay kaluumaysta inay yihiin oo doon kaluumaysiya inay afduubeen oo maraakiib ay ku raadsadeen bal arrintaasi maadaama xilliga uu kusoo beegmayo howlgalka ciidanku xilli arrimo noocaas ay ka jireen deegaanka eel sidee dadka deegaanku u arkay arrintan way dadku waxoo inta badanba waxay noloshooda ku tiirsan tahay tan miyiga iyo tan badda tii miyiga abaar ayaa ka taagan oo xaaladeedii aada bay u ildaran tahay tii baddana waxa weye maraakiibtaas baryahaas ayaa run ahaantii dhex muquuraya xeebaha oo dhan oo run ahaantii jirisliyaalah marka aada iyo aada ayay run ahaantii taas dadkaas uga soo horjeedaan waxaa jira doon howlgalka ciidanka sidee dadku u arkaan ma mid ay ku faraxsan yihiin baa doonyaha sharci darrada lagu soo qabanayo bal taas weeye su-aashaan ku weydiiyey maya aada iyo aada bay ugu faraxsan yihiin aada iyo aada bay ugu faraxsan yihiin sidaa ma garanaysaa ruhaanta xilkasnimada leh ee saraakiisha iyo ciidamada BNBF ee puntland saldhigooda degmada eel ay howlgallada u sameynayaan si aada ayay dadku ugu faraxsan yihiin si niyada hayeen run ahaantii arrintaas ma garanaysa taageero ay ugu hayaan dadka ma garanaysaaaaa ama waxooga oo aad naga siin kartaa doontii dhawaan la sheegay kaluumaysata inay afduubtay waxaa doontaas run ahaantii laga afduubay deegaanka hurdi ayaa laga afduubay oo ka tirsan beyla doontaas run ahaantii magaceeda waxaa la oran jiray casar baa la oran jiray waxaana wakiil ka ahaa nin ganacsadaha baa wakiil ka ahaa doontaa run ahaantii deegaamada eel ayaa midowga laga cadeeyey meelo ka tirsan in laga afduubay laakiin waan beeninayaa oo run ahaanti anaa goobaha degmada eel ku sugan iminka hadda marka arrintaa waxba kama jiraan waxaa laga afduubay waa hurdiya oo run ahaantii ka tirsan degmada beylo marka xaggee ku dambeysa doontii waxaa laleeyahay waxaa lala aaday xagga gacanka waa la aaday oo run ahaantii waxaa lagu doontay dhalinyaro waxay ku doontay maraakiib baa leeyahay sida cad oo haddeertan wararku ay sheegayaan hadda muddo toddobaad ka badan bay kasoo wareegtay wax wara ma ka hesheen meesha ku dambeysay waa laga soo xiganayo warar dirtaan xaqiiqa ah waxaa la sheegayaa in ay doontaas lagu dejiyey dadkeedii macnaha meel ka tirsan hurdiya ku agdhow kuliga ay siday dabadeedna ay la aadeen xagga gacanka waa arrin cad arrintaasoo xaqiiqa wey markay dhabta loo hadlo maadsantahay kaasna waxau ahaa cabdishakuur aadan gorgor oo ah saxafi madax banaan oo ku sugan degmada eel ee xeebta gobolka dugaal Puntland Post warar sugan iyo warbixino dheelitiran.